كلهم توالا ونكسن داود يلا دي لحد ما هل كان نجد داود يسوى جنرال كسنتي في صوماليا هارن تسد هاي مقالة مقدشو كسو دوالا داود يلا برامج جارة وانكو يقدون تاريخ دفاع وين مقالة عبادة كدق مدى براوين عندك هو يا ديو وانش على غيد غشاد السين دوحي نفتيدي وغلبي قوة كدين يا غيب Sidi kubat anantelai o kalanda buchale istai Tarwa kada dihtal iyo nimada kuan kudulai Lukahu ya day wanjala gayda gashadi si Duhiyo naftaydi yo galbi gawa kudin ya gayu kubat andalay o kalanda buchale istai barwa kada dihtali iyo nimada kuan kudulai Mantuni da laguno ni ubuki materia gae Da hambara fayo laguma ugahta ma kulayl tede Rabbi bae sugu dele tirai imila defte Daihi chale amar kudaka madir gayane Barawe waa magaalo xeebad ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waa magaalo taariikh dheer leh. Koonfur waxaa ka xiga goob weyn iyo Kismaayo. Galbeedna waxaa ka xiga Dheerowsaane iyo Diinsoor. Bare waxaa ka xiga Badweyn Hindiya. Waqooyi waxaa ka xiga Galweyn. Barawe waa caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa magaalo aad u qurux badan, lehna dhul baadiye aad u ballaaran oo lagu dhaqdo xoolaha sida geela, ariga iyo lo'da. Barawe waxaa dega qabiilka Tunishangamas, Tunitore iyo dadyo doon ku yimid 150 sano kahor oo aan Soomaali ahayn sida Haatim iyo Biido oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Boortaqiiska iyo dalalka Carabta. Qabiiladan ayaa waxa uu qabiil walba u sii kala baxaa jifooyin fara badan, waxayna magaalada Barawe ku yihiin 96% halka baadiyaha ay ku yihiin 100%. Magaalada waxaa kaloo degan Haatim iyo Biido oo ah 200% iyo Soomaalida kale sida Digil iyo Marifle oo ah 200%. Magaalada Barawe waa magaalo qadiimi ah oo ay tuulooyin fara badan oo kor u dhaafaya 99 tuulo ay hoos yimaadaan, waxaana tuulooyinkaas ka mid ah Siyaame, Sindaas, Wareermale, Aqabtalaal, Ariile, Aboobay, Mudun Barawe, Laabkooban, Roobow, Harshaale, Heeje Macaad, Gumurta, Daabole, Maringubay, Laabkooban iyo kuwo kaloo fara badan. Dadka dega deegaanadan ee beesha Turne iyo Tunitore waa dad xoolo dhaqata, beeraley iyo kalluumaysato ah. Waana qabiilka kaliya ee dhulkiisa kusoo dhaweeyay dadka Soomaaliyeed xilligii dagaalada sokeeyay iyo ka horba. Dhaqaalaha magaalada Barawe, magaaladan wuxuu dhaqaalaheeda ku tiirsan yahay wax soo saarka xoolaha, beeraha, badda iyo degada oo laga dhoofin jiray dhuxusha. Inkastoo hadda la joojiyey, dadka siyaasadda ku matala magaalada Barawe, magaalada Barawe waxay leedahay 4 xildhibaan oo heer federaal ah, kaasoo ka soo bilaabata xilligii Soomaaliya xornimada qaadatay. Kuraastan waxaa kusoo sharaxay 3 kursi oo beesha Tunishangamas ay leedahay, iyo 1 kursi oo la siiyey reeraha gobolka cadka ah sida Haatim iyo Biito, taasoo ay kasoo shaqeeyeen siyaasiyiintii weynaa Allaa u naxariistee sida Xaaji Cumar Sheego iyo Xaaji Baytullaahi iyo Xaaji Cabdulqaadir. Waxaa jira qabiilooyin kale ee beesha Tune sida beesha Wariile, Cajuubo iyo Tunitore oo aan ayagu helin kuraasta xildhibaan heer federaal, laakiin ku fadhiya kuraasta xildhibaan heer maamul goboleed, kuwa sida kuwa Koonfur Galbeed, maamulka degmada ilaa xubnooyinka ka sii hooseeya. Waxaana jirta qorshe ballaaran oo ay siyaasiyiintu iyo dhaqanka Tune ay ku raad joogaan sida qabiilada iyaguna loogu heli lahaa xuquuqda matalaadda xildhibaanimo heer federaal, maadaama ay yihiin qabiilo waaweyn oo Tunishangamas ah oona dega beled iyo baadiyo. Magaalada Barawe waxaa kaloo ka soo jeeda 2 ka mid ah halgamayaasha 13-ka dhalinyaro ee hadda SYL, Maxamed Cusmaan Barbe iyo Cabdiqaadir Saqaawadiin, iyo culimmadii ugu waaweyneed Soomaaliya sida Sheekh Cawais Albarawe Alqaadiriya iyo Sheekh Macalin Nuurani oo dhammaantood u dhashay beelaha Tunishangamas. Magaalada waxay kaloo leedahay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ilaa xilalka xubnaha ka hooseeya,
taliyaha booliska nabad sugida ee daraawiista koonfur galbeed magaalada waxay kaloo leedahay codo dhaqameedyo soo jireen ah 300 sano iyo muddo ka badan xilli laga jooga hadda waxaana suldaanka guud ee beesha tunni iyo tunnitoore ka ah suldaan xaydar suldaan suufi suldaan oomaya dheere oo ka tirsan 135 codo dhaqameedyo soomaaliyeed ee dowladnimada soomaaliya wax ka soo dhisay magaaladu waxay kaloo leedahay nabadoono iyo samadoono ka shaqeeya horumarinta iyo dhaqanka iyo nabadda waqada looga hadla magaalada Baraawe magaalada waxaa looga hadlaa afka tuni iyo afka loo yaqaano jambalaasi oo ay soomaalida kale u taqaano af Baraawe afkan ayaa waxaa magaalada keenay odayaashii reer tuni ee ganacsatada ahaa sida cusmaan aboole iyo abla abool muddo laga joogo 300 sano ka hor magaalada waxay ahayd xarunta ganacsiga iyo diinta islaamka ee geeska afrika magaaladu waa magaalo martisoorka iyo soo dhaweynta aada ugu wanaagsan dadka deegaanada dega ee beelaha tunni shangamaas iyo tunnitoore waxay leeyihiin degmooyinka sida degmada baraawe degmada sablaale degmada jilib degmada jamaame iyo degmada kooyanboorow oo loo aqoonsaday degmo ahaan sida xilligii maamulka madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed dadka deegaanada dega beesha tunni iyo tunnitoore waxay ku fidsan yihiin laga bilaabo golweyn iyo gobweyn ilaa kashmaayo dadka magaaladan waxyaabaha ay soo saaraan hediye dhaqan ahaan waxaa ka mid ah dharka alindiga koofiyo baraawe kabaha saliidda sisinta geela malaayga la qalajiyay iyo cunooyinka muddada dheer la isticmaali karo sida muufo baraawe qajaarka liinta cambaha qumbaha looska ayaa dhammaan macmacaanka in muddaha la isticmaali karo dadka magaaladan dega waa dad ilbaxa oo diinta islaamka aada ugu dhaqmaa aad baad u mahadsantihiin daawad yaalad ilaahantiinba barnaamijka gaarka ah aan ku eegayna degmada baraawe halkaas ayaan ku soo gabay dulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisi duxiyo naftaydiiyo qalbiga wa ku dheen yahay sidi ubad anan dhalay oo kalaan dhabu jalaystaay darwaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhulaay yaday waan jeclahay dhaqashadiisi duxiyo naftaydiiyo qalbiga waa ku dheen yahay sidii kubad aan dhalay oo kalaan dhabu jalaystaay barwaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhulaay man dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay gaxan barafaayo lagu maawga damac kulaylkeede rabbi baa isugu dheene tiray cimila dheefteen dayihi jaleeca marquda kama dhergayaane dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay gaxan barafaayo lagu maawga damac kulaylkeede rabbi baa isugu dheene tiray cimila dheefteen dayihi jaleeca marquda kama dhergayaane